عاصمة جروي ونبط بين بين وحبه ما ترى يصير بروباغاندو قليه قواريش تراعي المال دجنين ايه ايوه رفعت صنايع وحي بومبونينا ان تتكاس ان ايوه دران اما اي قحان بدلا دورة شوي كده عيسى تدد كون اسمي اللي هنا سلوح حال تمي يغانيني وحكرت وعدد كيشاني لبعتن سنة دولة سواءها ادينك سواء غرا هدي دونك عقل يهين سدا اتهين ان نقلها معلوم ونعكسن سودو وادا نوصي الشهر قرية بيج كان فلو سودا لك تنوى مهم كومنتس كان هو دنكين يا اركتيدين يفكركين وحنا نركا يقوليه افرتك سنه ايسن وحبو قبسو مني ما تقاني ويلشا كي مدي هرجيسو شقا ابورك اوغو سمينا مقع قواريش تاني دومر كي بيارها اسكو ترصدا او سو قرا كرو ولا كا خقفنا ما جو غرو وا نبت ددكا سو وا ددكي دولت دستا ادنكون دولت سلو دستا اقون ددكا سو شاني 20 كي سنه لو سو دافي ددكي اس دورن ايوا حد انا مهمه او تهين اس دورتا دورش مركي تمادي كرسي جعيلنا رق و اس جي جي دا لبدا قولانا نمبا تغيو كي يماد انا غرو وحكومه ماشا اي جوقتي سدي تهونا كسي ودا نبا ميلو سو غارسي هدي اي تاي رقي هوري دنتا لاو نحرستو اي هدي تاي كوا نول سدا غاس اي فرولو كلا اي مدك هدا جوغو مدك ايمانا انا سدي بودلان تاي ملكا فيعا ايدو جوقتو افر سنة كي دمننكي غارو على أركي دونا أدنكو سيدي نهو كتب قيلنا ولي ريب الله ما حربعين إرادو ما أنت سومالي ماشي كليه كيف يسا أدنكا وحي آت صورنا على لسانو دفتين كاس كانتين إنا قعنتي نكو دوميسان لمرو كرسوا إسكا معانيو ونوغنا هدو يا حتى ميد قدومي حافظير لكن وحال الربا تتكا يدقان كبدلان إن لإلاليو دور شداسن أي قبصونتو أما أضيال هيدين أهاتو إسلقرتا ama qof iyo cod heedin ahaato in kastay qof kasto reeb budlaan ama umada Soomaaliyeed sharaf u tahay maanta in qof iyo cod la isku doorto kuwa fotoshaabyada sameeyna ama waaqaxan idin la hoon meel haysano waxay la yaaban yihiin waxay yiraahdeen wqooyigay doorasho ka dhacday barigana tii labaad haday ka dhacdaa anagana wali axmed deere ilmihi iyo xaasaska isku kaxaysanayo magacaynu waa baahay taas ka keenaysa in propaganda badan ay sameeyaan laakiin anagu mar walba ayaga waxaan ku wacyigeliyaa waxa muhiim ah inaad ka hadashaa deegaanadiina iyo sidii qawaarishta looga xoray lahaa sidii horumarin looga dhigi lahaa deegaanada sidii doorasho ay uga dhici lahayd gola deegaan sidii maamul loogu samay lahaa dadka laakiin ayagu taas inay ka hadlaan ayagoo awoodo ah waxay jecel yihiin ninka isnadaamiyo maanta ciidankiisa iyo waxbarashadiisa iyo laamitiisa haysto oo dekada leh oo wixii uu gooni yihiin oo maanta ciidan dowlad Soomaaliyeed xataa joogno amarka dowlada Soomaaliya ka shaqeeyay ninkii intaas dhistay ay waxay leeyahay waa qaxayay waa isdilaya haday dadku sidiino kala doqon yihiin ama sida la isku dilay sidiino kala doqonimada ay yaqaaniin intaan ba Soomaa gaartay in la mid jabsan isbaaro qawaarishto iska canshuurato ninkii shaqo abuur loo sameeyay inta la geeyay gabdh lagu daro beeraha canshuurta ka qaato magac qawaarijana iska sameystay ahaa lahayd laakiin ninkii heerkan soo gaaro wax walba gooni ka dhigtay inuu ka madax bannaanaado waxa Muqdisho yaallo oo maleeyma waxaad adinku soo qorteen inay isku dilaan ama ay ku qaxaan waxaan dhihi lahaa marka adinka iyo wareedinka tiin waa la qararay garow waa laga guuray dadkii magaalada ka baxeen ee kuliye waxaas oo arrin qoys u taala ama qolo u taala ama deegaanka u taala waa intaas oo madaxweyne soo doorteen haddana mid ka sii fiican oo qof iyo cod ay dooranan ama lixdan iyo lixdii u laabana waa howl ayagu u taalo أنا waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qof kasto oo budlaan madaxweyne ka noqdo kaliya waxa iga falan inaan iraada nabadda hal ilaaliyo dadkiina heeska dilina aad ku nees dilina dadka aan meel haysan oo maanta isbaar u taala ama qawaarij u joogtan warkoodii uu isku keendir waxa ay rabaan oo kaliya inaad noqotaan sida ay ayagu yihiin waxa ay ka xun yihiin waxa aad gaarto gaarteen ay gaari la yihiin waxa ay rabaan sidii uu nool yihiin inaad u noolaataan waxa ay rabaan in la isla wada baabo laakiin haddii Soomaaliya qayb roonaato qaybta kalena waa soo roona kartaa ho anaga waxa nagala gudboono kaliya meeshii ay ka roontahay Soomaaliya inaan ku dayanno hadaan Soomaaliyada kalena muhiim nooma ahan inaan ka xunnahay nin Soomaaliya horumarkiis laakiin waxa muhiim noo ah in aan niraado wuxuu sameey aan sameeyno isku dayno waxa kaloo muhiim noo ah inaan ku fikirno siduu u sameey mu sameeyna waxa kaliya hadana muhiim kala noo ah sida uu dhistay mo dhisana laakiin muhiim nooma ah in aan niraada sida aan nahay ha noqdo ama sidan u noolnaa hoo noolaado
ama soomaaliya waxa wada xumaato ama meel youtuberada caalamku ay ma taqaanin ku maadeystaan ha noqoto soomaaliyo inaan niraado waxa ka muhiimsan inaan niraado gobolkii hagaago gobolkaas waa hagaagay aan hagaajin inta kale soomaali soo kabashay ku jirtaa dagaal khawaarijna waa ku jirtaa kama hadli kara khawaarij ninka ka hadlaya garowga dad soomaaliyeed kama hadli kara dadkiisa mana tihi kara tuuladiisa dadka garowga jooga ayagu kursi isku haystay garowga wada joogaan laakiin adigu meeshaad ku dhalatay ama aad ku soo weynaatay ma tigi kartaa oo ma ka soo dhex hadli kartaa jawaabdu waa maya dadka waxa wareeriyey nin aan deegaankiisa tigi karin dadka waxa wareeriyey nin jid la mara lahayn dadka waxa wareeriyey nin isbaar u taalo dadka waxa wareeriyey nin khawaarij raaca dadka waxa wareeriyey nin khawaarijta lacag siiyo dadka waxa wareeriyey nin khawaarijta dan moodo dadka waxa wareeriyey nin shaatiga khawaarijta inuu dad kale ku dhibaatay rabo laakiin looma jeedo dadka horumarka ay samaysana reer budlaano dadka afka idinku soo taagayo ama baraha bulshada wax idinka qoraayo ama ma taqaana inaad qaxdiin boomboninaayo boomboniska badan beentuna suuq ay leedahay waa oon kuwan aanan meel haysan maanta waa kuwa aan meel deganayn adunku degmooyinkeena waa wada tegi kartaa laakiin waa kuwa aan degmooyinkooda wada tegi karin adunku goboladiina waa wada tegi kartaa laakiin waa kuwa aan goboladooda tegi karin adunku waa isdoorateen laakiin waa kuwan isdoora karin adunku ciidan aad samaysateen laakiin waa kuwan ciidan samaysa karin adunku maxkamadaad samaysateen laakiin waa kuwan maxkamada samaysa karin madaxweyne aad liidiin iyo ku-xigeenna waa kuwa aan samaysa karin madaxweyneyaal waxaad liidiin talayaal adunku aad dalacsiiseen iyo darajo idiin gooniya waa kuwa gaari waa marka waxaan la yaabay intaas ninka gaari ninkii inuu ka daba gaaro ku fikiri lahaa oo dhahaayo xumaantayda ha loo soo noqdo xumaanta laysguguma yeera laakiin wanaagga laysugu yeera wixii wanaagsan waa laysfaraa wixii xunna waa layska wacyigeliyaa anugu waxaan dhihi lahaa marka nin walbuu taada ku mashquul dadka reer budlaanna waxaan leeha meesha aad joogtiin waad aragtiin meelaha kalena waad aragtiin middii idiin roon kolley si fiicanaad ugu kala jeedin habeen iyo maalin iskuma eka habeenkiina waa mugdi maalinteena waa iftiin laakiin waxaan la yaabay qof muqdisho laga soo dirayo isla reer budlaan oo laleeha budlaan soo dumi muqdisho kuma quus qaata miya waa maya bulu aadanka meel u roon ma leh marka mucaaradka budlaanna waxaan leeha war nabadda ka shaqeeyo kursiga si degan ku raadsada waxa waaye dadka budlaan hadday idin rabaan haydan doortaan haddayna idin rabinna dadkii dad cod ka waaya tiina tartama tartankuba waa iyo in cod la waayo guushay ka mid tahay waxa waaye midda soomaaliyaaba dad hal cod iyo laba cod iyo saddex cod iyo toban cod helaya marka hadday dadku idin rabaan idinka ayaga idin dooranayo inaad qori u qaadataan muhiimaan kuwii aad codka ka rabteen inaad barakicisaanna muhiimaan kuwii aad mataqaanee codka ka rabteen nabadda hala wada shaqeeya mucaaradii muxaafadba nabadgelyo meeshaas intaad ku shaqeysaan kursigu cid idinkala ma dhexeeya keligiinu dhexdi idin yaallaa soomaali idinkama rabteen nabadda ku dadaala waxa waaye lama dhihin garabu kursiga yaallaa soomaalida ka dhexeeya wuxuu ka dhexeeya reer budlaan reer budlaan marka ayagu ha kusoo heshiiyaan soomaalidan kale oo hadda iska qaylinaysaoo milyanka sawir faafinaysane walaalayaalo meel la sawira xataa ma qabtaan meel maanta magaalo camiran oo inta la taga sawiro laga soo qaadi karo dad joogana ma qabtaan ummaddiina shaydaan iyo waswaasaad ku tihiin anugu waxaan idin dhihi lahaa marka war tiinna aqoonsada oo tiinna hagaajista oo tiinna meel u hela oo tiinna nadaamsada oo tiinna quruxsada maxaad u jeceshihiin horumar iyo qurux iyo wanaag nin gaaray inaad burburisaan maxaad u necab tihiin in adunku xataa noolaataan waa dad ayagu necab in ayagii noolaadaan aadaan u la yaabana reer budlaanoo marka adduunka o dhan indhaha idinku haayo doorashadaas haddii qof iyo cod ku dhacdane waa guul taariikhiyo reer budlaan taariikh u ah annaga nalama kiin qusayso soomaalida kale shuqul kuma laha wixii wanaaga ood ku faani kartaan ood magac ku yeelanaysaan adunkoo heli karo maxaad u rabtaan waxaanan macquul ahayn iyo inaad odayaalihii laga soo gudbay aad u laabataan waadba awoodaan inaad dadka tusaale u noqotaan waxaad samayn kartaan dadka nagu dayda inaad tiraadiin waxaad samayn kartaan dadka inaad tiraadiin hooyadii federaalkaana laakiin maxay tahay waxaa la leeyahay qof iyo cod ma rabno qof iyo cod ma rabna dadka dhahayo horta kolley waxaan umalayna waa dad kursiga si kale u raadsanayo kursi rabo woon ogahay weliba kursiga hadday fuulaan maanta ina meesha hadda joogta ka xagga budlaan laga raadinayo budlaantu dabeecaday leedahaa jirto ninku si kasta kursiga ha ku yimaado laakiin ninkii hore waa ka mayal adag ee horaan usoo wada aragno waxa aan dhihi lahayn marka wixii wanaagsana dadka wada deeqee wanaagga ha laga shaqeeya wax qaxayna ma jirto qalalaasana ma jiro dadkan waa ilmaadeer ayagaa ma taqaanay sida loo heshiiyo loo xaalta ma yaqaano dadka wax buunbuunanayo war idinka tegina tiinna ku mashquula dadka tuudu dayacan tahay oo mid kale ka hadlo dadka ha wareerina tiinna hadal idinka baahan tiinna hagaajis idinka baahan
تينا وناك إذنك بقى.